isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka sool ee somaliland ayaa gaaray deegaanada ee colaadu ka jirtay oo koonfurta gobolka sool isagoona baaq u diray hay-adaha samafalka. waxaa warbixin murtaasi ku saabsan magaalada laascaanood nooga soo diray siinaan baqaadaya wariyahayaga cabdikariin olol. isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee somaliland ee gobolka sool ayaa booqday deegaanka dhagax iskuro, halkaas oo ay ku soo qaxeen qoysas oo aada u fara badan oo ka soo cararay dagaal beeleedkii ka dhacay ee deegaanka dhumay ee isla koonfurta gobolka sool. isuduwaha ayaa waxa uu kurgalay xaaladda halkaasi ka taagan, waxa uuna ka hadlay in wax weyn laga qaban doono dhanka caafimaadka, isagoona bulshada shir halkaasi kula qaatay. geesta kale, isuduwaha ayaa fariin u diray hay-adaha ka howlgala gobolka sool, isagoona si weyn u ammaanay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee somaliland kaalinta wanaagsan uu ka qaadanayo sidii gobolka iyo deegaanadani loo soo gaarsiin lahaa dawooyin kala duwan. waxaanu kormeer shaqo uga baxnay goobihii ay shaqaaqadu ka dhacday ee dadka walaalaa ah, labada reero walaalaa ah. hadda waxaanu ku sugannahay kaamka loo yaqaano dhagax iskuro, halkaas oo aanu kula kulmay dadkii ay ka barakaceen shaqaaqadaasu. runtii meesha waxaa ka muuqda dadka barakacyaasha, waxaa ka muuqda diif aada u badan. waxaa goobta ku sugan ilaa 500 oo qoys, ilaa 600 oo qoys dad gaaraya. bal waxaan safarku daaraa inaan ogaado xaaladooda caafimaad ee dadkaasu balqaabkay u nool yihiin xagga caafimaadka iyo bal waxyaalaha lala gaari karo. markaanu sahan samaynay oo muddo dheer joognay tuulada, waxaan ogaanay inay xagga baahi caafimaad oo weyn ka jirto. runtii biri oo bisha taariikhda tahay saddex oo ay sabti tahay 2018 waxaanu u diyaarinay hal mobile team, laba mobile team oo ka howlgala bal goobihii dhibtu ka dhacday. labadaa mobile team ay kala taageerayaan hay-adda bisha cas, ururka bisha cas iyo hay-adda safe social drain. aada baan ugu mahadcelinaa labadoodaba inay dhaqso uga howlgalaan aaggaas. marka dadku waxay isugu jiraan waxyaalo fara badan, dad aan hooy haysan, cunto haysan, biyo haysan, caafimaadka oo liita. marka bal insha allah waxaan rajaynaynaa xagga caafimaadka inaan wax weyn, isbeddel weyn ku samayno, maadaama dadku guryahoodii iyo deegaanadii ka soo barakaceen ay degan yihiin dhul aya. marka meelaha ayda dadku degan yihiin suuliyaal male, malaha biyo nadiifa male ku haystaan, hooy male, cunto male. bal taa lafteeda mobile teamiska waxaan xoog ku saari doonaa haddii ilaahay idmo inay sameeyaan baraarujin caafimaad oo xagga saxda ah ama sanitation, environmental sanitation-ka xoog looga shaqeeyo si aanay u dilaacin bal cudurradan AWD-ga ama cudurradan shoonbiyoodka aanay goobaha uga dilaacin. waxa weeyaan halkana dad 300 qoys baa kusoo qaxay. ciddii ama hay-adaha caalamiga ha noqoto ama cid kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan dibaahiyaha waxaa laydinka sheekeeyey iyo kuwo kaloo badanba waanu idinka sugaynaa, waana idinka fadhnaa, kheyrna way dirjeynaa. asalaamu calaykum. dhaqsaradii tuulada dhumay, deegaanka dhumay ee dhibaatadu ka dhacday, kadibna waxaan ka mid noqday qaxootiga u soo qaxay kaamkan dhagax iskurow. haddaan ka warbixiya kaamka, dad soo barakacay oo aan moodi iyo maal binna sidanin oo baahi caafimaad iyo baahi kaleba inay iska jirto qof walba uu dareemi karaa. nasiib wanaag qolada tan maanta loo timid isuduwaha caafimaadkan aad baan usoo dhaweynaynaa, iyo qolada kale ee wariyaasha iyo qolyaha kale la socda saxaafadda. waayo waa hawsha keliya aan u baahnayn ee dadku aada ugu jilicsanaa ee lambar wankana dee nolosha qofkaba lambar wanka ka ah in maxaayada laga looga kaalmeeyo waxyaala ka badan oo kale jira. sida magaranaysaa sidaa u idin sheegaysa maxay ahayd ee haddarto xanuunadu macnaha way jiraan oo waxlaal wixi bini aadan ku dhici karaaba. dee dad qaxootiya waana ku dhacay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.